wararka ee dhulka Soomaalidana ee Axmed Khadar Cabdi Cali oo ah maareeyaha maamulka degmada Togwajale ee dhanka Itoobiya ayaa BBC-da wuxuu u sheegay in uu ku dhaawacmay rasaas ay ku fureen rag hubaysan oo uu sheegay inay ciidan ahaayeen. Wariyaha BBC-da Faarax Lamaane ayaa weydiiyay sidii ay wax u dhaceen. Kolay xabad ba aniga xabad nin ciidanii ugu soo riday ama meel yacnihii madow maraya ayay dhinaca madaxa dhinaciisa igaga dhacday ibeer xariiftay adoo xabaddu ilay galna ilaahay baa isaalay laakiin sababta marka xabaddu kugu soo riday maxay ahayd? Kolay dayandama deegaanka hawlaha ka jiray kolay xukuumadana xagga dowladda federaalka qorshe ay qaadatay ay jiro yacni qorshayaashi yacni qaar yacni waxyaabo yar keenay baa jiro waxaa ka mid ah yacni deegaanka in isbedel ka dhaco taasi waxay keentay in yacni ay muddoan in la kala guurayo oo hantidii yacni dawladda ee shacabku lahaayeen ay iska yacni inay iskooda qaataan ay danaan dabdamis madaxweynaha xabiiskiisa looga keenay shacabka oo jaale maadaama badan ka dhacay baa jira taasi waxaan shalay isla qaadanay shacabkii maadaama hantidayadii hala noo exhibit garayo hala nooga wareejiyo cidii yacni inay ka baqano maadaama yidhaahdeen hantida shacabka loo wareejiyo ana dhaanigo maaray iyo magaalada Togwajale xabiiska degbixinta ciidankii taasaan iskaga hornimidnay wareejin mayno annaga iskalaba yidhaahdeen axmedow markaad tiraahdid madaxa xabad iga dhacday madaxu ma aha meel sahlan xaaladaada hadda maxaa nooga sheegi kartaa caafimaadka ilaahay baa horta maxaad iskale xaaladayda sidii loogu talagalay horta may noqon yacni in aniga madaxa xabaddu ay yacni dhex fadhiisato madaxa bartankiisa laga dhisa la doonayay ilaahay baa laakiin faras ii soo diray inaan xabaddii yacni ka garabaday oo ay jiirka un gashay nalafta xitaa wax yeelin ayuu dhakhtarku ii sheegay marka alxamdulilah maanta sidii yacni layla rabay maa noqon maanta waanan daweysan aad baanan u fiicanay maanta aad baan u fiicanay laakiin adiga ma ku xisaabtantay khatarta aad u bareeraysid iyo waxa aad badbaadinaysid waxa u dhexeeya ama farqiga u dhexeeya waan garanaya ayo anu hanti saaba inay badbaadiyo isku dayayo maadaama nin walba yacni qorshe uu damacsan yahay oo yacni dad ay u haystaan in yacni qorshihii wadajir ee yacni Itoobiya ama kii deegaanka Soomaalida yacni u dhamaaday dad qaar ee u haystaan oo ay booban hantida dowladda maadaama hantida shacabka qaar inay booban doonayaan anagu hantida shacabka in loo xafido ayaa waajibkayga taa inaan guudanaana doonanay dadna yacni annaga caadi ku soo duulay bay noo haysteen oo hanti ay leeyihiin oo jeebka iyaga yacni jeebkooga laga soo iibiyey aanu ka qaadanay u haysteen dhibaatada ta keentayna labadaa fikir baanu kala aamin jirin in hantida shacabka loo xafido iyo in la bilal qaybsan kala aamin jirin askarigii marka xabadda kugu soo riday ee ku dhaawacay halkee ku dambeeya garan maayo xalay aana xabadda markii ay igu dhacday kadib dabdamistii iyo wixii yacni aan ka hor joognay intay ciidanka is wada urursadeen ayay dhammaantood afartii subaxnimo ayay magaalada ka baxeen dabdamistii iyo yacni wixiina way kaxaysteen dabdamisyo kale oo noo yaallayna dhaawacyo gaarsiiyeen xabaday jiinada kaga dhufteen ciidankaa ka tirsanaayeen raggaas ciidanka qaarkeed iyo booliska ka tirsanaayeen waana taqaanay waan garanayaa nimanka waa niman dabdamista waday kana xumaa in dabdamista shacabka loo exhibit gareeyo ma la xiriirtay maamulka cusub ee degdega ee madaxda uu ka yahay madaxweynaha cusub axmed cabdi maxamed kolley maadaama ay hawlay iska jireen oo yacni iyaguna ay la kala maqnaa kolley xukuumadda waan ogeysiinay oo waan la xidhiidnay tallaabadeedana insha allah waan xagga xukuumadda ka suganaa kolley waa axmed khadar cabdi cali oo mas-uuliyiinta degmada Wajaale ka mid a u warramay wariyahayaga faarax lamaane dhanka kalena guddoomiyaha degmada baligubadle ee somaliland yaasiin maxamed shida ayaa BBC isna wuxuu u sheegay ilaala inay u diraan si aan loo boobin buu yidhi saddex goobood oo gobolka hawdaxiga ay fariisimo ugu yaaleen ciidamada ee liyo bliis waxaana aan la sugaynaa buu yidhi tan iyo inta maamulka Itoobiya ay uga imaanayaan.